بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد اليوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي وحينا سعود كورس كيني فينانشال مانجمنت كا مقعي قوى أحمد محمد علمي بوكين راعينا فندمنتاليس اوف فينانشال مانجمنت وآي قرين برينغهام يهوستون بوكاسين راعينا انتين كورس كن كتشنو qaybaha uu ka koobay buugu sidaan soo sheegney waa lix qaybood, toddoba qaybood weeye. Qaybtaasina ku jirnaa part 4-ka, sidoo kalena waxaynu qaybta 4-ka iyo 5-ka iyo 6-ku waxaynu waa financial management 2. Qaybta afraad waxay ka waramaysaa investing in long term assets. Chapter 10, the cost of capital, ayaynu hadda bilownay. Casharka maanta aynu qaadanayna waa casharkii saddexaad wey. Sidaa ay chabtaradu isugu xigxigaan ayaa xidhiidhku uga dhexeeya. Markii hore qaybta aynu soo part 3 waxay ka waramaysay financial assets-ka, bonds-ka iyo stocks-ka, interest rate-ka iyo rate of returns-ka. Intaas waxay aan very related waliba laba chapter bay soo raacsan yihiin: interest rate iyo bonds, risky and rates iyo stocks kuna way soo raacsanayeen. Qaybta waxaynu kaga warramaynaa marka investing-ka, halka qaybta hore ahayd financing-ka. Erayga financing iyo investing way iska soo horjeedaan. Shirkaddu markay lacag u baahantay waxaa la financing, marka iyadu wax maal gelinaysana waxaa la investing. Dabcan shirkaddu markay rabaan inay wax soo saaraan, faa'iido soo saaraan, waxay sameynayaan investment. Assets bay iibsanayaan iyaga laftigoodu. Qaar waa fixed asset, qaar waa current asset, misalan inventory-gi oo kale waa current asset wey. Machines-ka iyo qalabkaas kale waa fixed asset. Kuwaas ayaa dibadeedna wax dhalaya oo soo saaraya. Casharka maanta maxaynu yidhi? Casharkii saddexaad wey. Laba cashir horena soo qaadanay waxaynu ka warranay sources of capital, component costs-ka intaynaan u gelin. Dabcan waxaynu samaynay overview waxa la yidhaahdo weighted average cost of capital aynu ka warranay. Waxaynu tusaale soo qaadanay company-ga Allied Food Products, waxaynu aragnay balance sheet-kiisi waxaynu ku darnay saddex information oo kale. Kugu miisana wuxuu ahaa marka dabcan target-ka mustaqbalka dambe company-ga wuxuu rabaa inuu financing-kiisu ama structure-kiisa capital structure-kiisu siduu noqonaya 45% waxaynu yidhi waxa weeye total liability inay ka timaado, 2%-na inay noqoto preferred-ka, 53%-na inay noqoto common stock-ka. Intaas aynu markaa casharkeenii hore kaga warranay structure-ka, oo aynu yidhi dabcan chapter 14 waynu kaga sii warrami doonaa isagoo faahfaahsan. Maanta waxaynu tegaynaa basic definitions. Had iyo goor ereyo terminology ayaa jira oo la xidhiidha qaybaha kala duwan ee chapterada. Markii aynu qaybtii saddexaad maraynay waxyaala badan baynu arkaynay oo definitions oo ay tahay in isla ogaano. Sidaasi la midana qaybtana waxaan arki doonaa arrimaha la xidhiidha iyaguna terminologies kale oo xagga finance-ka. The investor is supplied items: debt, preferred stock, common stock. Saddexdaasi qaybood ama component waa investor ka supply gareynaya, shirkadda ee maalgelinaya. Our college waxa la yidhahdaa capital components. Saddexdaas qaybood waa components. Components-ku waxa waa qaybo. Capital-ku waxay ka imanaysaa debt ama preferred ama common stock. Increases in assets must be financed. Kororka ku imanaya assets-ka waxaa laga finance karin karaa increase in this capital components. Components-ka aynu yidhi waa capital components-ka ay assets-ka laga finance kareeya. Marka la rabo in assets-ka shirkadda la kordhiyo, ama debt bay ku iman karaan, ama preferred, ama common stock. Saddexdaas hadday kordhaan midkood, waxaa kordhaya assets-ka shirkadda.
The cost of each component saddexdaas hadaba jetka iyo peripheralka iyo commonka mid kastaaba koskiisa iskolol waxa la yidhaahdaa it is component cost baa la yidhaahdaa. For example, waxaa kasoo qaada Allied can borrow money. Kambaniga Allied la yidhaahdaa wuxuu amaahan karaa deyn at 10% boqolkiiba toban laga qaadayo interest. So it is component cost of debt waa 10% buu noqonaya. Debtka oo capital components-ka ka mid ah cost of component-kiisu waa maxay? Waa 10%. These costs are then combined. Saddexdan nooc oo debtka cost-kiisa iyo peripheral-ka cost-kiisa iyo component-ka cost-kiisa marka la isu keeno to form si ay u sameeyaan waxa la yiraahdo WACC, weighted average cost of capital, which is used to allow us to manage in the famous capital budgeting analysis. Markaynu capital budgeting ka marayno analysis kaasi waxaan isticmaalnaa the cost of components oo saddexdan nooc oo ah meesha long term financing laga helo hadii kor. Throughout this chapter, intaynu chapter-kan ku jirnaana, we concentrate waxaynu xoogga saarayna ama isku ururinayna on these three major capital components. Saddexdan capital components-ka ee major-ka ee waaweyn waa kambaniyadu markay lacag u baahdaan financing-na long term intan ay ixtimaadaan ama debt ama prepare ama con. The following symbols calaamadaha soo socda identify ayaa aqoonsanaya the cost iyo weight of each iyo mid kasta weight-kiisa. Haddii aad maqasho RD waa interest rate on the famous new debt. Kambanigu markuu rabo debt cusub inuu suuqa ka qaato RD ga weey ama market interest rate oo la mid ah before tax component cost of debt wuxuu leeyahay marka tax ka kor component cost ka tax ka koraya. We will define arinta waxaanu sharxi doonaa hadii la ka dhigo why it's very important before and after tax in order to get the component cost of debt. It can be found wax lagu heli karaa in several ways dhowr siyaabood including waxa kamid ah calculating inaad xisaabiso the year to maturity oo aan ku soo aragnay bondka chapter-adii hore bondska ka warramayay bond valuation-ka. Macnaha RD-ga waxaad ku heli kartaa year to maturity oo rate ah on the famous current outstanding bond bondiska current-ka ah ee outstanding-ka ee hadda ku jira suuqa. RD oo kana oo ah interest rate-ka lagu dhuftay 1 minus T waxa loo yaqaan after tax component cost of debt. Weerkaaso tiidu it the famous marginal tax rate waa kambaniga marginal tax rate-ka cashuurta macaashal macaashka la yiraahdo kambaniga laga qaado weeye tiidaas ay u taagantay. And RD 1 minus T is the debt cost. Inta haddaad aragto RD times 1 minus cost waxa la yiraahdaa debt cost baa la yiraahdaa. User waxa loo isticmaalaa to calculate inaan ku xisaabino the weighted average cost of capital. Markaynu hadda rabno inaan xisaabino weighted average cost of capital-ka waxaynu qaadanaynaa maxay after tax component cost of debt oo ah RD times 1 minus T. As we shall see sidaan arki doono the after tax cost of debt-ku is lower way ka yartay than it is before tax cost. Labadoodu way kala maartay before tax component cost-ka iyo after tax component cost-ku way isma leeka waxa yar had iyo goor waxa yar after tax sababtan weynu sheegi doonaa. As we shall see sidaan arki doonana the after tax cost of debt is lower than it is before tax cost because why? Interest-ka ayaa is tax deductible. Waa intaa maskaxda ku hay intaa gunud imika arrintaas waa very important laana waxaa soo bixi doonaa hadhow markaan doonayo inaynu xisaabino WACC-da ama weighted average cost of capital-ka markaynu doonayo inaynu xisaabino debt-ka koskiisa waxaynu qaadan doonaa wax weeye kaasaynu qaadan doonaa after tax component cost of debt. Interest-ka sidaynu qaadno waa expense. Marka income statement-ka marka shirkadu debt qaadato deyn interest expense-ku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ka go'aya dakhligeena ama income-keena. Interest expense-kaas wuxuu hoos u dhigayaa hadii goor cashuurta dawladda aynu siinayno oo haddii laba kambani midna debt qaato midna aanu debt qaadan oo ay isku savings yihiin oo isku income yihiin oo isku kharash yihiin ka interest-ka
interestka bixiya oo dadka qaatay taxka laga qaaday way ka yaraanaysaa ka kale. Waynu arki doonaa tax savingska iyo arrintaas very important tahay. Anyway, marka aad dadka doonayno inuu xisaabino cost of capital kiisa, waa inayna cost of debt, waa inaad ogaataa after tax component iyo before tax component waxay ku kala duwan yihiin. The interest expense reduces, interest expense wuxuu yareeyaa the taxable income, dakhliga cashuurta laga qaadayo, earning before taxes ama EBITDA, EBT, earning before tax of the company. Company-ga waxaan noqonay in maaragtay dawladdu ay ka qaadato cashuur maaash kaasi markay interest expense jiro wuxuu yareeyaa dawladdu cashuurta ka qaadi karto oo taxable income ka ah. RB waa component cost of prevailing stock. Marka sabkaasa kuu sheegaya had iyo goor waa inaad ogaataa. RCB isaga laftigiisu waa rate R2 had iyo goor dad maskaxda ku hay. R marka la leenay rate baan u jeednaa. B daas waxay u taagantahay prevailing stock. Prevailing stockna component cost kiisu then waxaa lagu xisaabiyaa as the yield investors expect. Yieldka ay rabaan investorsku ay rajaynayaan. Yield noo yankarina rate ka weyn. Investorsku expect ay filayaan to earn in a huxidan on the prevailing stock. Prevailing dividends are not taxable deduct. Interest expenses ka aan soo arkayni interestku is a tax deductible. Lakin prevailingku lacagta dividend kee la siinaya waa not tax deductible. Hence marka the before iyo after tax cost of prevailingku are equal waa isku mid iyagu. Ama dividend bixiya ama hadda bixinin waxa laaliya wax tax ah oo ay ku safegreynayaan ma jiro, waa non tax deductible. Laakiin income statementka ma gelayo wax la yiraahdo dividend expense, laakiin interest expense ku wuxuu geliya income statementka. Dadka marka uu saameyn ku yiranaya taxki laga qaaday. RS taasu waa component cost of common equity. Common equity-ga ama common stock-ga cost component kiisa raised by retaining earnings or internal equity. Sidee loo raise kareeyaa? Dabcan waxaan soo sheegnay retaining earnings-ka faa'iidada ku jirta inay iska leeyihiin common stock-gu. Marka laba mid baa dhici karta in company-gu dabcan inuu ila dadkii shirkadda iska lahaa retain earnings-kan maadaama ay leeyihiin waxay ahayd in ama la siiyo oo iyaga loo celiyo ama in company-gu intuu qaato uu isticmaalo oo uu faa'iido dheeraada soo saaro. Marka RS-ta waxay u taagan tahay definition ahaan component cost of common equity raised by retaining earnings-ku ka imanaya ama wuxuu ka imanaya internal equity. Is the RS wa RS-ka component cost of common equity-gu developed in chapter 8 iyo 9. Chapter-rada 8-aad iyo 9-aad ayaynu ku soo aragnay RS-ta. Markii aynu stock valuation ka sameynaynay ayaynu soo aragnay. And divine waxaan ku qeexnay there as the rate of return wa rate of return-ka that investors ku rugaa ay ka rabaan famous common stock. Dadka shirkadda common stock ku leh rate-ka ay rabaan ayaa waxaanu waxa weey RS ma leeyahay. Most famous shirkadaha badankoodu once they have become well established, markay noqdaan company taagan oo shaqeynaya oo established, obtain all of their new equity. Equity-gooda cusub oo dhan waxay ka helaan as retaining earnings. Retaining earnings-koodu bay dubu cunaan. Hence marka RS-tu is their cost, waa cost-ka of all new equity. Dabcan marka RS-taas waxay u taagnaan doontaa new equity, equity-ga cusub. Oo maadaama aynu nidhi RS-tu waa maxay, waxaynu nidhi waa rate waa high rate of return that investors require. Marka maadaama kambaniyadu ay option kala haystaan oo ah inaanay new equity qaadan ama new shares aanay suuqa gelin, laakiin ay dhahdaan war retaining earnings-keeni aynu haysanay ee common stock u yaalay hala geliyay shirkadda. Marka waxaad ogaataa un retaining earnings-ku isagu ma laha marka RS-ta ma leh. Waxa la waa new equity-ga. Equity-ga cusub haddii aan suuqa ka raadsada. Haddii kamid kusoo shares cusub suuqa ka raadi oo common stock ah, waa maxay rate of return ay ka rabaan investors ku? RE component kaalka yar waa sabweeya component cost of internal equity, external equity or common equity raised by issuing new stock. Waxaan oranaynaa RE-du waa external equity, waa external equity ama common equity weeye raised by issue new stock. Markii kamaragu uu new stock suuqa geliyo RE baynu bixin doonaa. As we will see sanka doona RE do is equal to RS.
سيدنا أرك دونان آر إي ده إيو آر إس تو إس كوميد بلاس فاكتور إي فاكتور كلا تاعت ريفلكتس أو شيء جاي تكوسف إيشو نيو ستوك إيو مركا نو ربنا إني نو نيو ستوك سوق جرينو واحد شيء إذا خرج كلا أو ينجب حياة أو إيو كنا سامين كله مركا هالك آر إي ده إي آر إس تا وحنو قادن إن إس كوميد هين وعيو وحن إيجي نا أي نو مركا نو قيمين إنه كومن ستوك كوست أوف كومبوننت كودا waxaan oranayna war dadkan suuqa jooga ee common stock raba what's the rate of return they require ay ka rabaan company way inta markan isla baahna hadaba note waxa lagu taa do inkasto that established firms sida shirkadaha dhisan ee established shirkaha ee shaqeynaya ee aan cusbayn ee muddo shaqeynayay such as allied food sida shirkada local real issue way yartay inta ay soo saaraan new stock shares cusub hence marka are you is rarely a relevant consideration sida daradid are you wa rarely relevant yani that means are you hadii goor ma imanayso laana kambanigu every time u baahdo lacag u baahdo ma issue gareeyo new stock ma issue gareeyo maybe wax laga yaba inuu ama prevailed issue gareeyo ama inuu issue gareeyo debt qaato hadii kale inta daalmi dajirno retaining earnings kis ay dub isticmaalay marka halka subway iyo halka kulli waan edit gareyn doonaa si aydan ugu confuse groomin wa r sub e yeah r is really relevant consideration said radid r e do ma consideration badan ma laha except marka laga reebo for very young rapidly growing firm hadii aanu hayn company yar oo urdina oo aan establish hayn ama uu yahay company rapidly growing firm ama shirkad kobcayso oo balaarinayso marka u baahan in marka new stock soo saarto marka eeg new stock issue wuxuu imaan kara marka kambanigu ama yar yahay ama marka kambanigu balaarinayo growing ku jiro wuxuu ku qasbay marka inuu issue new stock ma fahmad laakin inta badan maxalli ma dhacdo kambanigu haduu yahay established company WD sub D iyo W sub B iyo WC intaasuna aan isla fahamno waxa la leeyahay target weight of debt wa target ka weight ka debt ka preferred stock ka iyo common equity ka halka haddii u fiirsataan markii aynu halka maraynay target ka seenu sameeyay target is ku akwa marka wa 45% in ay noqoto total liability ka is preferred ku inuu noqoto total common equity ka 53 noqoto kaas way target ka capital ka and during structure ka aan mustaqbalka ka mid gudunayo kaas in meeshii kaayna marka اوكي كاسنا مركا اللهم صل على محمد صدح دو داسي ديدو وجدك بيدو وبريفيرك سيدنو وكومنك و تارجت ويت اوف ديت بريفيرد ستوك يو كومن ايكويتي ويتش انكلود وحا كاميدا مركا ريتينينج ايرنينجز كبا كوتشيرا ماشي اوغو انترنال ايكويتي با كاميدا يو نيو كومن ستوك يو اكسترنال ايكويتي انتا دبليو سي داسي انتا سا ايغو كوتشيرا كومن ايكويتي مركا نكو هادلينو waxaan ka hadlaynaa retaining earnings ki waxaan ka hadlaynaa internal equity waxaan ka hadlaynaa new common stock waxaan ka hadlaynaa waxaan ka warabinaa external equity ya the weights are the percentages weights ku wa percentages of the different type of capital types capital ka kala duwan the firm shirkadu plan to acquisition to use nisa maasho wal markii it raises ay ururinayso capital in the future mustaqbalka target weights ku may difa way ka duwanaan karaan from actual current weight waxaad ogaata in imika current ka weight ka iyo mustaqbalka target weight ku way ka duwanaan karaan marka inuu kan doonayo waa maxay we are interested in target weight ka oo ah xagga future ka target weight waa future ka mustaqbal weight ka we are not interested imika sida xaaladu tahay oo imika hadii aad u fiirsato balance sheet keenna halka waxaad arkaysay kaas iyo kani aad bii kula duwanaayeen this is the actual ama current way kana waa targetka mustaqbalka sidaay rabto shirkadu inay noqoto capital structure-keeda way yahay wakadaba maxay la mid tahay daba wa the famous weighted average or overall cost of capital eriga wak wuxuu loo soo gaabiyay ama uu yahay wa weighted average le weight bay isticmaalna boqolkiiba imisa noqonaysa debt ku boqolkiiba imisa noqonaysa preferred ku boqolkiiba imisa noqonaya common ku weight average
or ama waxaan oranaynaa waa overall cost of capitalka. Marka waxaad ogaataa saddex qolo inuu isu keenina meeshii, qolo debt ah iyo qolo preferred stock leh iyo qolo common stock leh, saddexdooduna way kala duwan yihiin, waa classes kala duwan, mid kastaana muxuu leeyahay cost of capital u gaaru leeyahay. Marka markaynu weightka ka soo qaadno oo aynu qaadano companygan target weightiska uu rabo inuu isticmaalo, ayaynu dabadeedna soo saari doonaa waqta oo ah weighted average cost of capital, the target proportion of debt WD, preferred stock WD, and common equity WC, along with the cost of those components. Your costs components can I use waxa loo isticmaalaya to calculate in xukun xisaabino the famous weighted average cost of capital. Markaynu rumlo companyga weighted average cost of capital kiisa ama waqti soo saarno, maxaynu isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufan doonaa target proportions of debt ka iyo mid kasta maxay along with the cost of those components, iyo cost of components ka. Misal markii aynu ka hadlaynay debt ka 10% baynu nidi maqanas, marka 10% ki iyo weight ka sala isku dhufanaya, sidaas leegna preferred ka rate of return ka ay filayaan iyo weight koodi, common stock na sidaas leeg waxaan isku dhufanaynaa rate of return ka ay rabaan iyo weight average ka ama proportion ka business ka. Waynu arki doonaa sida loo xisaabiyo. We assume waxaan ka soo qaadanay at this point halkan iminka aynu joogno, that all new common equity in common equity ka cusub oo dhan is raised low risk gree as retaining earnings, xag retaining earnings. Marka qaarkood ba retaining earnings ka inta laga bedelo ayaa maxaa laga dhigayaa common baa laga dhigayaa. Waxaan leeyahay dadkii waa sheerkiina aan idinku darayna, sheerkiina ayaan lacagta idinku darayna halkii sheer cusub aan u qaadan lahayn. As it is true, sida xaqiiqadu ay tahayna, as it is true for most companies, sida ay xaqiiqadu tahay in companyada badankoodu the cost of common equity is RS. Costka common equity-gu waa maxay? RS weeye. Ma garatay? And I think in I know waqtigii eedanka la gaaray exactly formula-da iyo sida loo xisaabinayo, casharkeena dambe ku eegi doonaa sida loo xisaabiyo ama loo soo saaro waqta. Maanta halka aynu joogo, assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.